بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كولنتي وناكسن داوديال كسو دوادا مركلية برنامج كيني دبك هذا أو أنه كفلان غين دوننا أما أنه كل فقوري دوننا اللبا تنك دقيقة سوء آدم هدي ربك الرالي النغضو مدحوينها الدولة ديغان كالصومالي ذا مدانة مصطفى محمد عمر أو لشيغي إن لعق شن مليان أو برأة وداغي قوميادة عنفرطة أندرس كالنعي iyadoo oo dhinaca kale ay baahiyaha ugu badani ka jiraan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana aad ogtihiin qaxootiga aadka u faraha badan ee duleedka magaalada Jigjiga ku sugan, sidoo kalena degmada Qabri Bayax oo aan Jigjiga sidaas uga fogeyn maalin dhaweyd ay dhibaato aad u weyn ka dhacday dab uu ka kacay. 40 dukaan iyo ka badana ay halkaasi ku burbureen, Soomaali badan halkaasi ay ku maaragtay hanti weyday. Si walbaba marka la eego, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool ay duruufo aad u qallafsan kaga nooliyeen cid dawladda maaragtay ama deegaanka maaragtay dawladdiisa ka socota oo dadkaasi waxu qabateen aysan jirin. Haddana la leeyahay madaxweynihii baa ka dhoofay magaalada Jigjiga isagoo Qabri Bayax oo dabkaasi uu ka kacay aan gaarin ka degay Samaara, halkaasina maaragtay lacag 5 milyan oo bira ugu saxiixay qowmiyaddaasi canfarta ee Andariska nahay. Horey waxaynu ogeyn in lacag aad u fara badan uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu horey u siiyey qoomiyadda Axmaarada. Arrimahaasi oo dhan baynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada mar kale jaamac iyo Cabdiraxmaan. Way, bal hadda aynu ka waranno arrintan lacagtan madaxweynaha iyo waftigiisa Samaara tagay ay bixiyeen. Maxay ku bixiyeen oo macnaha ma musiiba ka dhacday deegaanka canfurta ayna ogeen? Soo waxaan ku horeysiinayaa jaamac. Aad baad umahadsan tahay dhammaan asxaabteennana. Mar kale waan salaamayaa oo aanu dib isku soo noqonay. Runtii haa, waxaa ka dhacday masiiba ka dhacday oo fatahaado ayaa ka jira deegaanka canfurta oo wabiga Hawash iyo yaa ku fatahay. Deegaanka canfurtuna waa mid ka mid ah deegaamada yacni qallalan amaba deegaamada saxaraha ah ama heerkulkooda uu aad u sarreeyo maxaan ku idhaahdaayto dalka Ethiopia. Sidaasi waa tahay marka fatahaado dhibaato badan geystay oo dad badan oo maxaan ku dhahay ilaa 200,000 oo qof ka badan ayaa maaragtaayto ku barakacay, dadna waa ku dhinteen, dad badan baa ku xoolo beelay. Deegaanka canfurtuna dee waa mid ka mid ah deegaanada ugu saboolsan, ugu kulul, ugu maaragtay yacni desertiga ah ee aanay jirin wax ay beertaan ama wax beera aan lahayn oo wax khayraada noocu dooniba ha noqdee marka laga yimaado xoolaha nool oo sida Soomaalida ay dhaqdaan waxaan ka ahayn aan lahayn. Marka deegaanka canfurta dhibkaasa ka dhacay oo arintaasi waa arin maaragtay kulleydee gurmad u baahan oo ay tahay in walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ka agdhow iyo kuwa ka fogba ay ku caawiyaan dadkaasi masaakiinta ah ama muslimka ah ee dhiban. Marka deegaanka canfurta dhibkaasa ka jiray oo in dhowaalaba soo noqnoqonayay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay jaamac. Adiga aan kugu soo noqdo mar kale, deegaanka Soomaalida dhibaato iyadana badan baa ka jirta. Hadday noqon lahayd qaxootigii la soo barakacay oo muddo maaragtay 2 sano iyo ka badana ku sugan deegaanka Qoloji oo cid dowladda ka socoto aan ognahay oo caawimaad geysa oo ka warhaysa aysan jirin. Sidoo kale Qabri Bayax oo aynu ognahay Jigjiga inta ay u jirto iyadana musiibadii maalinta dhaweyd ka dhacday aynu ognahay. Madaxweynaha deegaanku ma uusan tagin xukuumaddana cid ka socota oo ilaa iyo hadda dadkaasi garab qabatay ama ugu yaraanba usoo tacsiyeysay ma aynaan maqan. Waxaynu ognahay dadka maaragtay deegaanka u dhashay ee deefaha caalamka ku jira in ay $5 isugu dardarayaan, bal sidii dadkaasi dhibaatooyinka ay soo gaareen wuxuun maanta ay uga tari lahayd. Madaxweynaheennina halkan intuu ka tegay buu halkaa tagayaa. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida ka hadlaya waa sax oo marka dhanka laga fiiriyo dad dee muslimiina oo dhibaato ku cadday in loo gargaaro waa muhim, laakiin soo ma haboona in marka hore qofka gargaarka bixinaya uu gurigiisa ka bilaaba oo dadka isaga hoos jooga uu ka bilaabo intu uusan meel kale u gudbin. Haa, waa xaqiiq. Marka laga hadlo yacni ficilada ama afcaasha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu muujiyo in ay yihiin kuwo aan ka turjumaynin mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay iyo cidda uu u hayo,
إن مدحوين مصطفى محمد عمر كما تنقضوا أو محن وجسو أو مبلبتو أو كما قلقشو دبات هذا ددك إساق ومسؤولك وياهي مسؤولك اللوغات اللي لسو درستا مدحوين مصطفى محمد عمر هو قامن تيسو ومد مارك تمرك آتفيرسو قبيا هم با آن كاشقينين أما با آن أتاقنين مصلحة حتى يو أذي جدا شعب الصوماليات أدبان مدحوين مصطفى محمد عمر وشخصي انت بدن اسكب جدا اما بتعل انت وكم وغض فجار يا شكلة عن هاي دجان في الصومالي ده وحنا نقصون هاي ان انا ام كحومين او مارك اي سيدي بينين ولا لم مسلمين او عن فرقة او درس كنا ان وحل لجو تريو ايضا ان ادي بينين هذا وحا ادي بيا او رنتي اد يحنوشنا يا إن مدحوين مصطفى محمد عمر دتكي مسؤولك وكأها أو هوستي سكو بابا أيا وهدنا ميد كلا أما ميل كلا وقر مدو في دينا يو لباتنا كان عضي بدا قبر بيح قبل كفافا وإنو أكسون نهي دبا كاكا عي قبر بيح وإنو أقن هاي إن مارك آيتو أول غربا آيا هيدا ديغان سبولا أو دد براك عيال يدد قحوتي أه أي degan yihiin oo in badan oo maxaan ku yiraahdaa ay dadka deegaanka aan naftirkoodu ay noqdeen dad aan maxaan ku yiraahdaa ay isku filayn dhibaatooyin ka dhacay madaxweyne Mustafa Muhammad Umar iyo xukuumadiisu ilaa iyo hadda talaabo ay qaaday ama maareeyay wax ay ka geysatay mayna arkin marka in qolajila aad ka shanqarisay iyadana waa sidoo kale oo marar kala duwan oo badan ayaanu ka hadalnay say dooni ba han noqoto madaxweyne mustafa muhammad umar ma hanu ciiso mana dhibto kama dangado dibaatada dadka isaga masuulka looga dhigay ku dhacda oo maxaan ku ilaahay tuma fidiyo amaba ay adihi dawlad akuma amro in maxaan ku ilaahay to ay bixiyaan adeeg oo dadka ay ku gurmadaan say dooni ba han noqoto madaxweyne mustafa muhammad umar runtii marka xaqiiqda laga hadlayo lamood noqon si waa waxaan hubaa in madaxweyne Mustafa Muhammad Umar Hanki iyo himiladii shacabku ay u qabeen boqolkiiba boqol in uu hoos uga dhacay uusan in yaani markasta dhan kasta oo aad ka fiirisana uusan ahayn hoggaan deegaanka Soomaalida maanta u tahan meel kale maxaan ku dhahdaa inta ku faruur xiran inta badanna jecel in uu ka muuqdo fagaarayaasha shisheeye iyo meelaha qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay maaratay dhibaatadu ka soo gaadho jecel yahay in uu wax u qabto oo la yiraahdo deegaanka Soomaalida madaxweynihiisa halka wax ka sameeyay oo yacni wax walba uu ka doorbidayo in afka xabashiga lagu sheego Mustafa intaas bixiyay oo deegaankaas wax ugu deeqay sida oo ay dadkiisi baqtiyaan marka waxa weeye aanu ma garanayo ahida yacni keenaysa ama wax tarka uu canfar u fidinayo isaga oo dadkiisi baqtinayo magaca iyo sumcada uu ku helayo ma aha markii koobaad waa markii labaad muddo yacni saddex bilood gudahood ah ama laba bilood gudahood ah oo deegaanka canfarta deegaanka Soomaalidu uu gaarsiiyo gurmad kama xumi laakiin sida uu uga danqanayo canfar ayaa waxaan rabaa inuu uga danqado dhibaatada ka taagan jinniile maatidii iyo maxastii ay canfartu soo barakicisay ayaa meel ay madaxa geliyaan garan la oo dulsaar ku ah dadkii kale ee reeshin miile ee iyaga naftirkoodu dhibanayaasha ahaa dowladda deegaanka Soomaalidu gargaarkii ay mudnaayeen dadkii ay maamulka canfartu ka soo barakiciyeen galbeedka gobolka City iyo maxaan ku yiraahdaa deegaamada ku xeeran dadkii ay canfartu ka soo barakicisay intuu gurmadkii la dhaafay ayuu canfartii soo barakicisay u geeyay marka anigu ma garanayo Mustafa Maxamed Umar kulli tanta iyo ujeedada uu leeyahay iyo cidda uu xukumo marka waxaan ku tilmaami karaa madaxweynaha wareega way waa maasan tahay Jaamac Cabdiraxmaan aan ku imaado isla su'aashaasi aan ku hor dhigo oranaysa miyaysan ka mudnayn dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan jigjiga iyo duleedkeeda iyo gobolada kala duwan ee DDS dadka ku nool Samaare iyo inta ka shaqeysa waxaa ka wadmahadsantahay nuur jaamacna aad buu maasan yahay dhammaan dadka daawadayaashana waan u mahadcelinayaa runtii iyadoo ay jirto masiibo sida jaamacada sheegay deegaanka canfarta haddana xilligan xaaliga ujeedadii safarkii gudidii ka tagtay magaalada jigjiga ee tagtay Samaara waxay ka qayb galeen tacsida geerida suldaankii qoomiyadda canfarta
الله نحرسته هي كقيب قلن العقدنا وحي مركز بحين مشاس يدو وحي مارتي فت هذا هي هولها كلي أرمنا إيشلين حدنا لكن أرنتن هذا وأرنت تعسية أو أي مارتي دول دجان كأنتي بحين أي شن مليون وصل دقين لين عد عسيدة هذا بقى تذكر مسلمين تو يدرس كوب حقه إسكوليهين إن إسعوية نواصح لكن مدني ما أهمدي دين الإسلام كي صدق هان لو أركري أما عاون تعاون ضد مسلمين أو الحيان لو عاون يماها وصدقات القرآن كأشياء ما تغنى يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى يعني إن صدقوين قد بحين إنسان إن الشيخ شيخ شو يو استوستوس يو إن وحا إن النقل وحيبا صدقوين كبرياء يكمتا صدقاتنا مركي قريقا يو عدك وقلو أي أباهان تاهي إن الملك الله صفرية لفت هذا دي دينيا حتى ما هو حد لو أدك سنكر إن تد مسلمين ودبان تدكم إسلام كون إسعاويان ميلو البوا أرن واجب وجرتوي لكن waa muslimiin kuwa qolti jooga muslimiina kuwan aan andufa iyo garbiciisa ka soo qaxay ee 4000 ka soo qaxay ba muslimiina deegaanka dhexdiisa intaas oo goobood ba jira oo dad ku dhiban yihiin xuduudda dhinaca Soomaaliland ee xuduud beenaadka intaas oo waxa jirta qaxooti oo u baahan tawaalaysan UN meesha ku soo Soomaaliya ya jira oo deegaanka liba baarti ka soo jeeda jira dad baraka ka soo barakacay xilligii hadda isbeddel dhinaca galbeedka oo bariga وغادين يأذي باتشرة أو مقالة وردير أو كردوشة داتو يا لدتشي باتشرة من والوالي يودا حيسا إيو مقالة وردير ودا حيسا جرة نبمان داد كاسو دان يامودان تشد لآن تاد أرتي بامودان مقالو ينكم قبين إيا أو شرعينا أي حرمت مقالة أفدير أي قبتي السوقة تكتيغة أو يجرت قبر بايح إن تاد أرتينا أي قبتي وداب دمية هل تراغ أو دمية أي اللوة شان تاها مليون إمسا تراغ بايوي من كرتا مرك إمسا أمبلاس بايوي من كرتا أو سقاش قد دقمو ay haweenku ku umulayaan magaalada meel umuqata ay waliba ku umul raaciyaan ku dhig baxayaan ku dhibanayaan imise ka caawin karta 500 milyan marka mar walba in dadka qurba joogta ee deegaanka u dhashay lagu dhaleelo in ay dadkooda garab istaagaan in ay dadkooda wax u qabtaan in dadkooda caawiyaan in ay contribute gareeyaan 500 milyan maalina 20 milyan la siiyo iyo 10 milyan xabashe la siiyo maalina 100 milyan iyo maartay cid kale qoomiyada kale la siiyo arintaas marka waxa ka dhigantay dawladdu inay maartay lacag haysto لكن ها كرشة كجرت هاس تدا مدد كوكو بختنا يان مجال هذا جيجي جودي هيدا شدات كمر كان مرة يصدد مساكين أو عادوا فربضن يا شدات كبوح أو داتسن سوق داس أو نحمرته هل كتلبات قات وقف بقى عندك هو هرسنا أو مارته حكوي ديني بحيد دولد حتى بلعد مجال هذا عاصمة ديجان كيضا أو بلعد وجه هيدا ما يكو خرش قرش جنت مليون دات كاس إني أما كجا أما كجف ويسو أما مجالوين كل لجوج جي أما مالك جار اللجو lagu xareeyo bilicda caasimada lagu dhisaayo waxyaabaha ugu yar ee laga geysan karo sadaqadkan noocan oo kale tahay sadaqo loogu talagalay in deegaanka maartay aan gudhiisa lagu caawin karo yani meel walba ay baahidu taala dhinaca caafimaad dhinac biyo dhinac walba meeshaynu joogno ee deegaanka Soomaalida u taagan yahay weyn ognahay Itoobiya dhabarka la fiiriyo meesha uu ka taagan yahay dhinaca horumarka iyo nolosha aad baan u garanayna marka arintan arugo boqolkiyo boqol aad baan u dhaleelayaa arin aan marba bogaadinayo maaha lagu mana tilmaami karayo xaq xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin oo aad gudaneyso sadaqadu waa sax oo heba aad ka wanaagsan ee diintu ay amaantay tacaawunka muslimiinta waxa uu wanaagsan ee aad ay diintu amaantay ka mid tahay laakiin midani ma aha midii sadaqadii diinta islaamku ay sheegaysay ma aha waa mid ay ka digtay saddexda arimood ee sadaqada buriya mid kamida baana ku cad istusnimo weeyaan qabiyada xabashida ma sadaqa ayaa ku baxaysa dadka muslimiinta ciidna xukuumada qaysanin in hadii xaq islaamnimo la yiraahdo wax wax lagu sadaqaysanayo maamulka buu aha haddana wax wax lagu sadaqaysanayo waa maamul baa lagu sadaqaysanayo muslimiina oo tabaalaysan oo meel jooga oo dhiban intii loo tagay wax laba tarin marka waxaan u arkaa anigu inay tahay marin habow waxaan u arkaa inay tahay wax maartay sida jaamacada sheegay wax lagu macneeyo kulli anigu ma garanayo runtii waxaan hadda anagu ku jirnaa meesha hadda aan jooga waxa ka socda ol-ole lagu gurmanayay qabri bayax dabkii hadda ka kacay sidoo kale waxa gubtay maartay xarunta gobolka Afdheer iyadana oo suuqii maartay uu gubtay dhanaa ee ganacsiga cid ka hadashay iyo cid maartay taragal gaab hal gaari oo lagu damiyo caagada biyo la soo dhaamiyay baa lagu daminayay marka in 100 milyan dad kale lagu caawiyo nolosha deegaanka hargeele nolosha deegaankuna ay sida tahay waa arrin aad u adag wey meesha aan joogo waxa ka socda ol-ole lagu caawinayo qabri bayax iyo contribution lagu ururinayo qofka waxa la weydiinayaa $10 $20 $50 $100 $100 wuxuu bixin kara baa la weydiinayaa
ده مرنما ما دي إكرايس ميل تكتيكا أموغا تقابر بيح وليباتا دا سطال الله مرايكان كان لوغو قرمنا يوروب لوغو قرمنا يو استراليا لوغو قرمنا يو إن أينان دولة دو إيجين أغين أرقنا وعرن آدي آد كنتي لوغا يابو وعرن مسؤولية درو آد أمارتي أن وحلقو معنايكرا إلي تشريبا قولو رد كنتي المامي كرا أروغو استوصنيو حتى أكوماتي المامي كرا ما قرن كرا وحلو حا كنتي المامي رنتي ما قرن كرا مركي لفيريو تلابا دا نو عني واتلابا نعخل دان لوغا دي آد بادو ما سنت way wa ma samay عبد الرحمن ku soo laaban doona jaama aan ku imaado mar kale waxaynu maqla madaxweynaha deegaanka axmara ku caawiyay 12 milyan ama 10 milyan ama wixii la yiraahdaba sidoo kale madaxweynaha deegaanka ama kan baahada ama ki horaba ahade madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qol heblaayo ku caawiyay intaas oo milyan majinta aynu maqlayno arimahaasi dhanka kale ma maqalo madaxweynaha axmaada Soomaalida ku caawiyay inta soo milyan madaxweynaha oromada inta soo milyan ku caawiyay maxay tahay caawimaadda ku kooban inay Soomaalidu ne maartay qoomiyada kale iyadu wax ku caawiso iyadoo dadkeedii baahan yahay qoomiyadaha kale aysan wax caawimaada marnaba aysan u soo jeleeyin dhanka Soomaalida adban maasantahay saaxiibka Nuur horta markii laga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geedi socodkeeda siyaasadeed ama qaabkeeda maamul marka laga hadlayo Soomaalidu qayb kama aha oo Soomaalidu maxaa ku nadaato in waa markaati uu qeymelaha wax lagu qaybsanayo iyo qaabka wax loo qaybsanayo iyo kunba inta badan idaacadaha ka dhigaysan booyana horta dad saameyn ku leh ambaba aragti ka diiban kara ma aha waxaan hadda madaxweynaha kaliigina ma aha kii isaga ka horeeyay ayaa bilaabay oo maxaa ku dhahdaayto Cabdi Maxamed Cumar ayaa xilligi Tigreega laga barakicinayay deegaamada kale ee dalka Itoobiya Tigreegi tagay deegaanka deegaankooda dib ugu noqday ayuu dhawr 10 milyan iyo maxaa ku dhahdaayto horin odayaal ah iyo ka daba diray waad ogeyd oo Tigreegu waxaan jeclahay inay ahay 2018kii bilowgeedi wax noocaas ama 17kii dabayaaqadeed inay ahay doonmare waxay ka u bixiyeen amaba ay ku maamuseen inuu yahay ninkii sanadkaasi the man of the year waxnu caasa iyo u bixiyeen oo waxay u sameeyeen maxaa ku dhahayto website-yada iyo Facebook-yada iyo meelahaas aad martay loo wareejiyay oo halkaas iyaga oo ku maartay bogaadinaya inuu yahay nin maxaa ku dhahayto u soo gurmaday oo garab istaagay oo walaalkood oo iyaguna ay garab taagan yihiin oo naf iyo maalba ay u hurayaan dariiqii kaas ahaa oo waliba toban jibaar ayaa kanna uu maaragtay muujiyay oo uu sameeyay marka Tigreeg wax abaal kagamayna hirin oo aan ka ahayn in ay amaanaan Cabdi Irey axmaro ma ahayn wax kale 100 milyan oo cash ah ayuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar fagaare kaga dhawaaqay la isku dhiyay oo contribution waxna caas yani lagu aruurinayay lacag axmaro laga barakiciyay deegaamada kale ee dalka Itoobiya oo uu maaragtay ugu deeqay barkaasa inagana waxa la inagu yiri tuka badan baad heli doontaan oo inagana oo marba waxa la idiin samayn doonaa iyagana dadka Soomaalida ee barakacay lacaga noocaas oo loo aruurin doono oo kana oo sidii loo waday markii dambe waxay ku soo hadhay 30 milyan ba waxa la yiri banka dhexe Itoobiya lacaga uu bixbixinayo oo dadkii barakacayaasha ahaa loo qaybinayo ba Soomaalida 30 milyan kaga soo hayagtay ba la yiri 30 milyan mooji maxay u duushay meel ay gaadhay malay Soomaalida laga barakiciyay deegaanka Oromada Soomaalida laga soo barakiciyay waxay noqon kartaa dadka ugu badnaa ee ka barakacay gudaha dalka la yiraahdo Itoobiya dad fara badan oo ilaa maxaa ku yiraahdaa 3,000 gaaraya ayaa wax silab iyo darxumo u dhintay iyo wax seef iyo bangad lagu dilay iyo wax xabad lagu dilay ba waxay dooni ba ku dhintaanaya ku baxay deegaanka Oromada gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Balbaleyt iyo inta maharagtay soo oo deegaamada ku xeeran 3 degmo oo waxaan garanaya magacyalaha oo dadkii Soomaalida ahaa ee galay xariyihii ciidanka iyo saldhigyadii booliska lagu laayay oo maxaa ku yiraahdaa la jarjaray waliba yacni ma aha si quman looma dirin booliska intee ka istaageen ba waxa ku soo yaacay dadkii markaas la yiri laayay kadibna meedkoodi naga gula dhibaatadii yacni dadkeenna soo gaadhay laba cali isma weydiinin maxaan ku idhaahdaayto kuwii soo barakacay laguma celinin deegaankoodii looma samaynin maxaan ku idhaahdaayto meel kale
lacaga aruurin iyo maxaan ku ilaahday bal dadkani inay noolaadaan ama ay shaqeystaan dadkii kale Itoobiyaanka ahaa waxunbaa loo abuuray oo kul hay-ado gargaar ay yimaadeen waxunbaa macno loogu sameeyey dadkeeni baaqigii soo haray ee dadkoodii iyo dunyadoodii iyo waxoodiiba kasoo cararay ee qolla jiimay halkii bay taagan yihiin 2017-kii meeshii ay yimaadeen iyo marxaladii ay ku yimaadeen bay weli ku jiraan oo ay taagan yihiin goday iyo maxaan ku dhahday beeraha ku yaala gobolka Shabeellana waxaa la rabaa in axmaara la soo dejiyo oo la yiraahdo kaalaya maalgashada dadkii lahaana halkaas ay gaajo ugu baqtiyaan oo looma ogola kuwii deegaanka deganaa Shabeellana waxaa la yidhi xaq uma lihidin inaad maxaan ku dhahday aad intaasoo heer beerataan beeraha dad baa loo keeni doonaa dadka loo keeni doonaa shaqaale u noqonaysaan waxa weeyaan yacni marka aad fiiriso waxa ka socda deegaankeena iyo qaabka dadkeena loola macaamilayo iyo habdhaqanka maamulka maanta jooga markaad fiiriso yacni muuji waa wax uun maaragtay ilaahay laga nabadgalo say dooniba ha ahaato maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uma adeego oo ma matalo shacabka Soomaaliyeed xaqiiqiyan middaas ah wax uun aan ku bedelanayno oo aan isaga ammaantiisa ahayna ma jirto madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wax ka yimid deegaanka Axmaarada wax ka yimid deegaanka Oromada wax ka yimid deegaan kale oo dadkeena dhibaataysan maalin uu wax tarayo oo xitaa la leeyahay deegaanka Soomaalida dad dhibaataysan baa jooga idaacadaha Axmaarada iyo kuwa Oromadu ma sheegaan waxa weeyaan balaayo ilaahay dhaafiyey bay u arkaan kuwa hadda qolti iyo jijiga iyo maxaa kula qabri bayax iyo qabri naari iyo kulay degana waxay u arkaan kuwa aan xaq u lahayn in ay deganaadaan deegaankaas ee maaragta ay fadul iyo erabdarro ku jooga marka dhibka ugu badan ee innaga ina haysta maamul dadkeena matala oo hogaamiye oo mas-uul u ah ayaan jirin nin waliba akeensada ayuu u adeegaa kaasuu magac ka raadiyaa kaasuu manfac ka raadiyaa xoogaaga yarka ah ee bajetka loogu magacaabay ee Itoobiya ka yimaadana dib wuxuu ugu noqdaa siyaasiyiinta Axmaarada iyo Oromada oo maaragtay siyaasiyiinta Soomaalida ee loolamaysa ayaa mid waliba midka kale wuxuu kula diriraa siyaasiyiintaasidii intuu u laalusho uu garab uga heli lahaa marka waxa weeye inagu marka aynu doorano dad inaga ina mateli kara hala gaadho laakiin maanta maamulka laynoo soo dooray ee inoo jooga jin iyo jaan buu matalaa ee Soomaali ma matalo waa madaxweynaha wareega ee dalka Itoobiya ku tilmaami kara anugu ee qolba maamulka taga ee qolba maxaan ku dhahday maamul gurmad gaarsiiyo Oromo uu gurmaday Cafar uu gurmaday Axmaar uu gurmaday haddana Cafar uu gurmaday haddana Axmaar uu gurmaday 10 riyal oo dalka yacni qoomiyadaha kale Itoobiya ka yimaadana weli maana arag waxa la leeyahay waxaas ayna soo gaaray oo waxay naga soo gaareen walaalaheena Axmaarada iyo walaalaheena Oromada iyo walaalaheena Cafarta iyo walaalaheena maxaan ku dhahay Shaanbuul Birishaanbuulka yacni wax uun muuj waa uun adugu nin inagu magacyo mansab raadsanaya weeyaan weeyaan dad ina matalaahi meesha ma joogo wax isaga ku koobana ma ahe kuwii hore uun wadadii ay marayeen buu maray waa mahadsantahay aad baad mahadsantahay jaamac way Cabdiraxmaan sida jaamacmayno ognahayba deegaanka Canfarta waxa uu haystaa dhul ay Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeeda oo dhowr degmo ka kooban oo maamulkii hore Cabdi Maxamuud Cumar si sharci darro maartay looga wareejiyey dad badan baa halkaas laga soo barakiciyey oo ku dhibaataysan gobolka Shaneele markii sida jaamacuhu uu sheegay madaxweynaheenni intuu maray oo maaragtay kaalmada iyagu ay u baahnaayeen ay mudnaayeen oo maaragtay kuwii soo barakiciyey uu ugu deeqo miyuusan dareenkoodii isbedeli karin dadkaasi shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ee weliba kuwii dhibaatada u geystay uu dhaqaalaha ugu daray wagaag nuurow runtii dabcan annagaaba kow ka ah dadka dareenka iyaga isbedelay iyo maaragtay waxaan aan ku macnay lanahay hadda tallaabadan uu Mustafa qaaday runtii sidii markii hore jaamacada sheegay arun hadalkayga aan ku daray ninka maanta lacagta loogu deeqahayo dadkii uu soo qaxiyey baa jooga deegaanka waan jijiga ka dheerayn oo maaragtay qaxooti ku ah deegaamadoodiina aan ku noqon karin dhulkoodiina maaragtay laga qaaday Canfarta dad walaalaha oon daris nahay oo maaragtay muslimiina oo walaalaha isku dhaqan nahay weeyaan waa sax iyadoo sidaa tahay haddana kama dhigna dulmiga ay sameeyeen dadka Soomaalida ay ku sameeyeen deegaanka Soomaalida iyo dhulkii Soomaaliyeed ay qaateen iyo dadkii Soomaaliyeed soo barakiciyeen dee wax xaq maanahay xaq iyaga laftooda u leeyihiin ama ay sax u leeyihiin ma ahayn ama
النقر هاد إيجينين إن إيداد مسلمين درس إن هاي حق حق يحقوق كل أنا هاي وتاس هاي يجو إن حرمية أنا نوران وهذا إن معنا سبجتك كهلينين حدنا مركل فيري مصطفى محمد تلعب ضن أوقاضي هذا رنتي وبال وتلعب أدو جرعوي تلعب أن حتى اللي فاهم كريموي وحي هاي حتى هاد أي دعيس إن أن أي مش هذا تجان تشعب إن تجان تتكولي ب حدودها دقن إن تجان هذي ورالي كيين إن تجان إن تجان هذين تجينين إن اللي بتجين بقى هيد ولا عادين تد ذلك يدتك دجان ماذا كلي يقوم يده كله حريد باي نقدر حي وح يجو أي نقدر حي ما نقدر حي إذا العجنة مصيصه لكن حريد كله ونفسنا دك نقدر حي إنه نقدر حي واسح إن قدر إنه العجنة سينين وحكي دقن تاي مارتي إنه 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 وح كله أو أي ندتها من سنين إنه من سنة ما قرنا يوح كل رنتي أكون معنا يو way ahayd dadka qaxootiga ee soo barakacay ee waliba ay victimka u aqoomiyada oro aqoomiyada afarta victimka waa kuwaas ay hadin la caawiyo kuwaas ay hadin la boqdo kuwaas ay in gacanta la mariyo kuwaas ay in 10 milyan 20 milyan la siiyo xukuumada waxay noo sheegtaa in uu san jirin dhaqaale ku filan inuu san jirin mashaariicdan la wada baahan yahay wax lagu fuliyo maali walba waxa la arkaa 10 milyan iyo 10 milyan iyo maartii 20 milyan la bixinayo oo dad kale la siinayo ma garanayo ma xarka waxaan ma check fake oo la qoro oo magac lagu raadinaya ma lacag caadi oo physical oo loog yahayba ma budget ka dhaqaalahaaba ma dawladda dhaxa qoondaysay wax loogu talagalay qoomiyad walba inay qoomiyada kala ku caawiso oo integration baa lagu raadinaya oo Soomaalida aan badacadka oo waxeed bixinaysa laakiin iyaga xubin la siinaynin dadka Soomaalida 30 kii sano ee hadda ugu dambeeyay dadka ugu badan ee qaxay baahayeen dagaal ba ka socday maaratay burbur ba ku dhacay waa la xasuuqay waa la baabiyay Ethiopia oo isticmaalaysa resource-ka iyo awoodii cududda qoomiyadka oo dhan ba ku tumatay waxa maanta u baahanahay in dib u dejin loo sameeyo in magdhow la siiyo in la dhowro in la booqdo in loo yimaado in la gacan mariyo qoomiyad Soomaalida ahay ma hayn qoomiyada kale iyo xamaaro in lacag la siiyo lacagta waxa mudnaa kuwi 30 sano la burburinay la barkicinay hadda marku shal isbedel kuna yimid qoomiyadan aan farta maanta la caawinayo oo darisnahay oo walaalanahay oo maartay dad isku dhaqariyo dad maartay muslimiin oo isku diin aanahay iyaga ka soo barkiciyay iyaga dhulki qaatay xalaalaystay dhigi dadkan xalaalaystay waxay ahayd marka hadaynan aynan رد فعل أين السمينين وأين أرنت جواب أين حكومة مصطفى أين جواب كبحين أن يكون فلان إلا ولا من انتصر بعد ظلمه فما عليه من سبيل آيات قرآن وعيد قفك هالدين تيلا الظلمية ظلمه إلا الظلمية كد بركة وقرقار سدو ويعني وإنتي أون لو قيستي فاعتدوا بمثل ما اعتدوا عليكم إنتي لو قيستي إلا أقو قيستو دم بكم آه مركة هالدي آنا تدكى ومسؤولك كي هاي oo madaxweynaha u yahay oo san baahidooda iyo dareenkooda oo isku shaqeynin ma ahayn inuu ku tunto dareenkoodi ma ahayn inuu dhaqaalahoodi dadkii iyaga barakiciyay oo siiyo ma ahayn waxa marka arintaas runtii waa arin aad u guracan anoo kulli aad inta arintaas aan maqlay afraadka saacad ugu dambeysay waxaan ku macneeyay haba yaraatay ma garanayo يعني قف درين له او ضمير له او حقوقاله او مسؤوله او دلكيسي يددكيسي مسؤول كا اي كو هوس بابا ايان كو هوس غاجيسن يين نيكي شالك سو قخيي او تاق او لعكسي امس سلطان او سوماليا دمانيس امس اوغاس او سوماليا لااسيا امس ابوان با لااسيا امس نين تاريخ او لجنتي او سوماليت با دمانيا لعق ما كو بخيناي لعق با سيناي الله نخريس سنغو با لوو اساي مغالدا جيجيجا ملعق بلغو بحيي يا نو يمد يا يمد ولعق نسي يا 8 مليون يو هل مليون تورا نوغو دايقاي ما ترتو إمسا سلطان وكلو ديغان كسوماني كسو تشيدا إمسا قراد إمسا يا نباطي ما ترتو إذن تاي نوتي ما دي نغو بوقان يسي مركا أرين تاني رنتي واتي لابا آدو قرعان وحيا بها النو عانو كلاتا هدا يسي سعودان دير دبعا وحي وقتا إنو شرفتي يقيم كي كرامضي يتريتاك أمد الصومالي دا إن لغو عيارة يبي وقتا طبعا مصطفى واصح choice أنكو علينا لقمة دورانين choice تدك سوماليد اللي هنا لقمة دورانين وقف انتي مارتي لعدي عدك تدك كتشوغا معها لكن تاسي كمان نقنا
in de dadkuna ay maaragtay biladamir yihiin isaguna biladamir yahay kama dhigna marka runtii waxaan oran lahaa in talaabadani waa talaabo guracan madaxweyne mustafa maxamed umar waa inuu boo waa inuu shini la tago dadkay soo barakciyeen cafar waa inuu raali gelin siiyo waa inuu hargeel la tago waa inuu maaragtay qabri bayax tago meelaha hadda gubtay iyo meelaha hadda dhibaatooyin ka jiraan fatahadihii iyo daadihii shalay ka dhacay qallaafay iyo maaragtay mustaxiil iyo jijiyo gudeedaba ka dhacay jawaabo ku filan waa in laga bixiyo dadka waa in loo gurmado baahidii soomaalida meel walba daadsan dhaawacyagii baa meel walba yaalla shalay toole waxaa xabaal wadareedkii maaragtay lagu sameeyey raggii shalay toole ku shihiiday degaanka gudihiisa yaa hadda lacag loo ururinaya in la asturo xabaalaha iyo lafaha dib in loo asturo door bay ku leedahay dowlad deegaanku mana oga mana aragto umana soo socoto marka arrintani waa un ruyo iyo sumcad waa wax xagga shareecada islaamkana waa wax dembi weyn ku ah xagga dhaqankii maaragtay caadigaana wax la fahmi kara ma aha nin haddaadan ka aara goosanaynin oonan cafar hadda anaan dhulka inagii garbaciisi iyoanna kasoo celinaynin oona ka aara goosanaynin ma ahayn inaanu kuwii soo qaxay intaanu ka tallaabsanno aan dhiil caana ku jirana buuxo oo balbalqanaya intaan dul marino inaan kuwii soo ceydhiyo aanu iyaga siino ku marti qaadno arrintaasi waa gaf weyn soomaalidana gaf bay ku tahay aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay cabdiraxmaan jaamac qeybihii dambe barnaamijka ku sii saqayna waa markii imisaad inta aad xasuusato aad baad uga socotay dabcan deegaanka iyo waxyaabaha ka dhacay waa markii imisaad madaxweynaha deegaanku waxaan ka hadlayaa madaxweynaha hadda jooga uu qoomiyadaha kale lacag ugu deeqay jaamac aad baad u mahadsan tahay horta runtii way badan tahay oo dee intaanu aan hayo oromada waxaan jeclahay inay ahayd laba goor oo kala dambeysay oo mid waxay ahayd dadkii barakacyaasha ahaa ee oromada ballanqaadkii ugu sameeyey iyo lacagtii maxaan ku dhahdaa uu sheegay inay dowladda deegaanka soomaalidu ay ku bixinayso dadkaasi sidii ay dib noloshoodii ugu noqon lahaayeen beerahoodii iyo dabacoodii ay ugu noqon lahaayeen oo taasi mar bay ahayd mar kalena waxay ahayd dadkii oromada ahaa ee laga barakiciyey deegaanka soomaalida dhibaatadu ay gaadhay iyaga naftirkooda wax uu sameeyey labada goorba ma hayo tirada rasmiga ah ee lacagaha laakiin waxaan filayaa tii meesha la yidhaahdo deegaanka oromada markii ay kasoo noqday isaga iyo mas-uuliyiin badan ay ahaayeen oo dowladda deegaanka soomaalida iyo weliba ururka ONLF mas-uuliyiin ka socoteena ay qeyb ka ahaayeen inay ahayd lacag qiyaastii adigu 5 million oo lacagta dalkaasi ethiopia ma hubo tirada rasmiga ah laakiin dib markii loogu noqdo waa la heli doonaa cadeymaheedii iyo ballanqaadkii isagu uu sameeyey labadaa goor oo oromada ah oo dadkii deegaanka soomaalida laga barakiciyey maxaan ku dhahdaa hantidu ay kaga luntay lagu taageerayay iyo kuwii kale ee caadiga ahaa ee deegaamada dhaca xuduudda oromada iyo soomaalida dadkii laga barakiciyey iyagana loo sameynayay axmaarada dee iyadu waadax bay ahayd oo markii uu yaro cusbaa yay ahayd oo lacag aan ka 100 million ah wax noocaasa ballanqaadkii loo sameeyey bay ahayd loogu talagalay in maaragtay dibdejin loogu sameeyo dadkii axmaarada ahaa ee ka barakacay deegaanka soomaalida deegaanka oromada iyo meelaha kale ethiopia gudaheeda waxay dooniba ha noqoto oromadana waxay ahayd canfartana waxaan ujeeda waxay ahayd laba goor oo tan maanta ah iyo tu kale oo ka horreysay oo labaduba muddo hadda 3 bilood ama 2 bilood gudahood bay isku noqonaysaa marka way badan yihiin oo inta inagu aynu ognahay weeyaan waxaan ka hadlayna ee inta aynaa ogeyn ee meelaha maaragtay fagaarayaasha kale ee laysugu tago iyo babaha laysugu tago waxyaalaha maaragtay ballanqaadka ee lagu bixinaya waa gooni say dooniba ha noqoto madaxweyne mustafa maxamed cumar inta ballanqaad ama inta lacag uu ku bixiyey deegaamada kale mid ka mid ah nuskeed haddii uu deegaanka soomaalida ku bixin lahaa waxay noqon lahayd wax weyn oo taariikhda u gala oo ummadda soomaaliyeed mar walba ay ku xasuusato oo la dhihi lahaa madaxweyne mustafa maxamed cumar ayaa tallaabadaas qaaday oo tallaabadaasi waxay ahayd mid isaga aan looga horreynin ama mid kudeesha mudan ama mid maxaan ku dhahdaayto taariikhda u gasha oo lagu xuso oo lagu xasuusto laakiin ma garanayo waxaa xusi doona kolley madaxweyne mustafa maxamed cumar oromo axmaaro canfar iyo dad gawga lamidka ah ee lacagaha uu siiyo ayaa maaragtay xusi doona
kuwaasu magac iyo maamuus ku leeyahay kuwaasi ayaa maxaan ku dhahdaa too ka mudan in isagu sida uu aaminsan yahay in uu gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan deegaankiisa dhexdiisa amaba meel ka mid ah deegaanka Soomaalida in inta wax loo qabto shaqo abuur loo sameeyo la hawlgeliyo la yiraahdo waxaasi waxaas ku shaqeyso xitaa lacagtan iska soo celi dadka Soomaaliyeed lacagta loogu talagalo maxaan ku dhahdaa too horumarinta ama dhinaca mashaariicda loogu talagalo keliya haddii si hufan wax loogu qabto wayba kasoo hari lahayd dadkeennu waa dadka xoolo dhaqata waa dad iyagu maaragtaayto is anfaca waa dad iyagu shaqaysta waa dad keliya haddii ay helaan dhiirigelin iyo maxaan ku idhaahdaayto waxyaalaha aasaasiga ah ee marka aysan awoodin ee qalabka ama agabka ay u baahan yihiin ee dhinaca beeraha iyo waxyaalaha lamidka ah haddii ay helaan iyagu isku filaan lahaa dowladda deegaanka Soomaalidu dhiirigelin meel ay ku samaysay ama iskaashato ay dhiirigelin ku samaysay ama mashaariic horumarineed oo maxaan ku dhahdaa inta la sameeyo ma jirto mashaariicna aan maqalana waa mid waxaa lagu dhihi waxaa la qodayaaba lagu dhihi biyo xireen baa la qodayaaba lagu dhihi biyo xireen aan maxaan ku dhahdaa inta qol aan qabnayn baa aragtay adiga oo lagu leeyahay waxaa ku baxday 5 milyan hadda qol in laga dhiso qof ku hoydo ma dhanna haddana waa biyo xireen ceebta iyo fadeexadda kasii daran waa la soo duubi markaasa dadkii loo horkeen oo la dhihi haddana intaasoo lacagaha ku baxday yacni waa marka aad yacni dadka fiiriso dadka ay la hadlayaan inuu dad waa hore dhintay yahay oo aan nooleen oo qabuuraha ay wax u sheegahayeen baad moodi waana run oo dadkeenna markaad fiiriso dee qof aan maxaan ku leeyahay xisaabtami karin oo aan jirin maanta hadduu dacwooda cadaalad aqalaysa dacwoodiisa qof aan qofka maaragtaayta qandaraaslaha aad dhihi karin war wixii aad noo qabatay iyo waxa ku baxay ismalaha ee waase oo haddii qandaraaslihii uu gafuur ka taago maxkamadu u dacwoodo aysan jirin oo maxaan ku dhahdaayto mas-uul wasiir agaasime madaxweyne dhammaantood waxay ka siman yihiin dhaca iyo booka waxaa ugu sii daran maamulooyinka ama maamulada heer deegaan ama heer degmo ama heer gobol ama maxaan ku dhahay heer tuulo dhibaatada way ka wada siman yihiin dadka waa balaaya u heshiisay marka waxaad isdhihi dadkan meesha joogaahi waa dad meel shishe ka yimid oo aan dalka lahayn oo waxan ay axmaaradu sheegayso ee ah soomaalidu meesha yacni daaqsin bay ku yimaadeen yaaba kuusoo baxaysa inay xaqiiqo yihiin sababtoo ah lacagta qabri bay u baahan tahay ee maanta canfar loo rarayo ee lasii dulmarinayo cundhuf iyo cadayt iyo garbaisa iyo danqad inta lasii dulmariyo iyada oo baabuur ku raran la leeyahay suudaankii canfartaa dhintay oo tacsidiisii weeye oo maxaan ku dhahdaa ito reero canfar ahoo webi qaaday yaa lagu maarata guryo loogu bisayaa kuwa ay soo bixiyeenna meel ay madaxa geliyaan ay la-yihiin anugu maskaxdaasi qaabka ay u shaqaynayso iyo caqliga ay ku shaqaynayso iyo diinta ay haysato ma garan kara ilaahay baa ilaahay yacni qof dadkiisii bakhtaa muslim hadduu yahay fiiri aan dhamaysta hadalka muslim hadduu yahay muslimka walaalkaa ah ayaa kaa mudan labada jiiraan markay isu kaa qabtaan eeg qaraabo kama hadlayo bal wax kala haydanee labada jiiraan markay isu kaa qabtaan midka aad diinta wadaagtaan baa ku xigan hadday qalasha timaadana dee waa qaraabo haddii ay waxka yacni bri soomaali diin dhaqan dhalasho dhan walba kuwii uu la wadaagay buu intuu dhaafiyey buu canfar yuu u geeyey marka anugu yacni ma waa wax un maaragtay un ilaahay xaalkeeda ogyahay marka waxaan leeyahay dadkan ilaahay badal khayr qabahayna siiyo way waa maadsantahay madaxweynaha sida aan ognahay ama aynu arkaynay markii uu xilka ku cusbaa ee uu waddanka yimid uu dib ugu soo guriyo isagoo muddo ka maqnaa tallaabooyin wanaagsan buu qaaday sida aynu arkaynayba dad dhibaatooyin ay kasoo gaadheen jeel ogaadeen oo kale ayaa la sheegaya inuu isbitaallo u diray waxyaaba badan oo dadaaluu sameynayay markaas iyada xaggee isbedelku ka jiraabaa isleedahay maxaa bedelay dhaqankii noocaasa ee wanaagsanaa iyo arcartii uu kusoo galay madaxweynuhu hadday noqon lahayd hadal iyo ficilba nuro weli wuu ku jiraa madaxweynuhu wanaagii iyo kaalmadii uu dadka u fidinayay ee u qabanayay laakiin meel kale uu ka qabanayaa wuxuu ka qabanayaa tigre waxaan jeeda axmaare iyo canfar iyo oromuu ka qabanayaa marka wanaagii iyo maxaan ku yidhahdaa samafalkii iyo waxqabadkii iyo damqashadii meelahaasuu la aaday ee xaggan maaragtay waa isku filaadeen siduu isagu aaminsan yahay waxa weeyaan waa wax baahia oo ka jirta deegaanka soomaalida ma jirto waxaa baahan walaalaha kale ee etoobiyaanka aha baahan marka kuwaasu madaxweynuhu iyo gurmadkii iyo kaalmadii iyo waxqabadkii iyo wixii maaragtay waxtar ahaaba kuwa xaggaasa ayaa looga baahan yahay oo
ديان كسومالي دبنا كمان دو إبراهيم كمان تشتو وعمل برواقة وعمل نبات أو عمل عدالة وعيسام يصير قفل بنا هو حساس ده مركز ده باهم بحق يا مدن إن لو برمدن مهما دوايتها عبد الرحمن أكو سو لابتوب ما حد طلع أو سو شيء ذي اللي هيدا ده نقول له هيد ميت كسرعة مدحوينها هذا نقول له هيد ميت كسرعة جودهان ما ملكه يا هذا نقول له هيد ميت كسرعة ضد كسومالي هذا aan aad baad u mahadsantahay nurow runtii waxaan oran lahaa arrimaha noocan oo kale taa ee horeyna u soo dhacay waxay u soo noqnoqdeen yani hadii dadku ka xanuunsan lahaayeen oo xukuumadda pressure lagu saari lahaa ama lagu la xisaabtami lahaa hantidan waa hanti dadweyne weeye waa hanti dadweynaha xataa ma ahayn in maarta xukuumaddu ay noocan ugu tagrifasho ku tagrifalka noocan awl hore sida hadda jaamac sheegahayo ibraamish kiiska corruption ka ha iyo dadka ima xaga nolosha maartay dadku ay wali si kala sareeyaan oo hadii hata wax hal qabtay la yiraahdo dadka qaar ka faa'iideen ma hadii la isbitaal kaliya hal dhiso ama hal meel hal laga dhiso kaliya ngir hadii la yiraahdo ama wada yar hal dhiso magaalada jijiga dhexdeeda ama dhagaxbuur dhexdeeda ama qabdheer ama meel lamida hal laga dhexdhiso hadii la yiraahdo hal wado oo yar nimba ku faa'iideeyo ku taajirayo maalin taajir ku noqonaya qandaraas wax la yiraahdo la siinaya cid ku daba galeysa ma jirto ma jiraan kambaniyo mashaariic iyo dhismayaasha fuliya oo canshuur celin sameeyo oo dawladdu la xisaabtanto waxa la kala qaadanaya hantida la isku wareejinayo waa uun awaamiir xafiis ka timid oo uun demaato qof hanti ku qaadanayo marka hantida dadweynaha ee noocaas loogu takrifalayo awl hore waxay ahayd dee hab corruption bay u lumaysay soomaali bay ku dhex lumaysay soomaali bayna lunsanaysay awl hore laakiin hadday hadda xukuumaddu u istaagto in ay iyadu ku tagrifasho hantidii dadweynaha oo noocan oo kale u isticmaasho waxaan oran lahaa marka ugu horeyseen xukuumadda oo macal uu ku jira madaxweynuhu in ay mas-uuliyadda maanta ay hayaan iyo hantida maanta ay hayaan in aakhara lagala xisaabtami doono lana weydiin doono inay ku talagalaan aakharana waa la weydiin doonaa adduunkana dee taariikh baa ka hareyso waan aragnaa macnaha sida ay wax u dhacayaan iyadoo dadka iyagii uu baahan yahay dadkoodii ay mas-uul ka ahaayeen oo dhiban yihiin masaa'ibtii caadi ay dhacayso daadadkii ay dhacayaan xanuunadii ay dhacayaan dabkii uu dhacayo ambalaas la'aan saafis la'aan dawo la'aan jidad la'aan maalin walba waxaynu maqalaa baabuur baa meel ka dura toddoba qof baa dhimatay laba qof baa dhimatay mid baa dhintay ruux baa dhintay qofkii dhaqaaqa wuu dhimanayaa waddadan iyo noocan bay ahayd iyo habkan loo socdo inay dowladdu ay ogaato waddamadan adduunka haddii maanta ruux dhinto hal ruux hadduu dhinto ruuxa dhintay waxaa lagu sheegayaa taariikhiyan ilaa laga soo bilaabay xilligii waddankaasi wax noqday qofkii sifaha u dhintay hadduu baaskiil ku dhinto nambarka inta qof ee baaskiil ku dhimatay baa la samayn hadduu geeridaasi mar kale soo noqoto waxaa lagala xisaabtamayaa cidda waddada samaysa kambaniga waddooyin ku shuqule dowladda hoose dowladdii baa lagala xisaabtamayaa magdhowna way ka bixinayaan isla markabana waxay dejinayaan istaraatiijiyadii ay ku badbaadin lahayd dadka kale ee bicycle-ka wada ee soo socda tanna marka hadda waxay u egtahay inay dowladdu waxaaba aynan ogeyn marka anigoo xagga talabixinta kusoo koobaya in ay mas-uuliyadda ay hayaan iyo hantida dadweynuhu ay ugu horeyso ee ilaahay uga baqaan kullukum mas-uul wa mas-uulun can raciyatii dadkan ay mas-uulka ka yihiin baa mudan inay caawiyaan kuwan ay mas-uul ka yihiin baa mudan inay wax siiyaan kuwan mas-uulka ay ka yihiin baa mudan inay u yaboohaan shalay labadii magaalada gubatay iyo lacagtani kusoo kaban lahayd oo ganacsatadiiba kusoo kaban lahaa oo hantidii ashkaasta burburtaa kusoo kaban lahayd oo dhismayaashii gubtay baa kusoo kaban lahaa marka horta inay mas-uuliyadda uga baqaan dhinaca shacabka dabcan shacabka waa hantidoodii waxani waxa dhibanna waa ayaga inay hadlaan usoo jeedsadaan ayaga oo aan maaragtay u maraynin hab sharci darro ah iyagoon u maraynin inay wax ku dumiyaan iyagoon u maraynin dhaliilo kale iyo wax kale ku jira inay ku fuliyeen kharadaadka noocan oo kaleeta ee xukuumaddu ay ku tallaabsato ee mas-uuliyad darrada ah in laga falceliyo lagala hadlo lagaga talabixiyo dareen laga muujiyo laga xanuunsado xuquuqda ay dadka shacabku ku leeyihiin dowladooda inay u raadsadaan xaqa iyaga lagu leeyahayna inay ilaaliyaan taasaan kula tarin lahaa dad umaadsan tahay way waa maadsan tahay jaamac taladaada ugu dambeysa dhinac dooniba hodhacdo talada aad soo jeedin lahayd haddii ay noqon lahayd
madaxweynaha tala aad siinayso, hadday noqon lahayd maamulka tala aad siinayso, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed tala aad siinayso oo arrimahani ku aadan soo dhow. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku talin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo yani ee ku dhaqan deegaankaas iyo madaxweynahaba. Haddaan ta madaxweynaha ku hormaro, waxaan dhihi lahaa madaxweyne, xooji lacagaha aad siinayso, maxaan ku dhahdaa canfarta iyo oromada iyo axmaarada iyo lacagahaas ku dadaal oo sii laba jibaar. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa iska seexda maraad yani wax baahi oo hadda aad qabtaan ma laha. Muhimadu waa un intaas kulli aniga aragtideeda waa qaabka ay wax u socdaan iyo maaragtay xaqiiqda waaqica dhabta ay jira marka la fiiriyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodu waxna isma weydiin karaan wax maaragtay to ka dhaxeeya iyo wax aragti oo isweydaarsan karaan ma laha. Marka madaxweynuhuna ha badiyo oo hasiil laba jibaaro dadaalka uu ugu jiro inuu walaalaheena axmaaro, canfar, oromo iyo kolba ciddii soo raacda iyo dhabuubka iyo maxaa ku dhahdaa shaanqilaaga iyo deeqaha uu gaarsiinayo inuu sii laba jibaaraan ku dhoori lahaa oo aan maaragtay aad ugula talin lahaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay seexda insha allahu tacaala. Taas waa markaad ka eegto ficilada hadda dhacaya, laakiin tala nasteexa oo maaragtay shacabka maxaa iyaga kula talin lahay? Shacabka waan u sheegay dee jii hurdadaad ku jirtaa sii dheeraystaan leeyahay oo sii laba jibaara oo nin walowba meeshaada maxaan ku yidhahdaa ayto gurigaaga ha ka soo bixin halkaa iska jiifa, sababto mar haddayna xaqooda doonanaynin aysan hadli karin ay moodayaanba yacni inay weligood noolaanayaan. Marka aad fiiriso dadkeenna waxaad moodaa in ay haystaan ballanqaad ay xaq alla ka heleen oo ah haddii aad ka hadashaan waxa ka socda deegaankiina weligiin waad noolaanaysaan in layidhi baad moodaa. Bini-aadamkuna noloshu ugu jecel yahay, mana jiro qof haysta nolol ballanqaado nololeed ee qof walba wuu dhiman. Marka mar haddayna ka hadlayn ha iska jiifaan, ha iska joogaan. Haddaan dhahno hadla imisan lahayn, hadla imisan lahayn yacni war waxaan suuragal ma aha bal ugu yaraan maamulka la xisaabtama. Marka ha iska jiifaan, hurdadooda ha dheeraystaan, way noolaan doonaan, mana baktiyayaan, baahina ma dhimanayaan, bartooda ha joogaan. Waxoodana madaxweynuhu ha ku magacyo mansab doonto kolba kii yimaada, kan keliya maaha, kuwii isaga ka horreeyay baa noocaas ahaa, isagaa sii wato oo sidiisiya. Marka madaxweynuhuna ha laba jibaara dadaalka uu maaragtay oo ku jira caawinta iyo gurmadka walaalaha kale Itoobiyaanka, dadkuna jiifkooda ha dheeraystaan. Muhimadu waa intaa. Waa hagaag aad baad umahadsan tahay jaamac waayahay daawadayaal. Intaa aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay ee lacagahaasi uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ugu deeqay qoomiyadda canfarta iyada oo dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku noolaa ay ka baahan yihiin, aad bay umahadsan yihiin jaamac galad iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid oo barnaamijka inoo falanqeeyey. Sidoo kale aad baan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda ku kala sugan sida tooskaana noogala socday barnaamijkeena dhabka hadal. Inta aynu mar kale kulmi doonno dhammaantayo isku duuban waa baahda dhabka hadal oo idinkaga tegaysa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.